الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نبدا وضيالة هلكن وجبلان تي في حرونت الرحية مقالة كسماية كسر وهذا ورك ساعة ضا أنا هو حسن يوسف محمد شوف دراية إذن لسه وشينا يا غضب بدها تكون داون تانا دور ربي قدرنا حي كليهين مدعونا جمهورية الفدرال كصوماليا يا وتعسي ذكي كل انت يا موحي الله ذوي كسر قارتي لول قريش كقد عي أما كل فتي تركي قام حكومه الصومالية نوحا ايشيك تي ان بشاشة صوتا ايقودة قلي دون طار مها دورة شوينكا ان يحدباتو ينكا لدوانكو هاي انبرالي دا يحورا لغتا دا اوقات لغا تاقين هاي شابلو ينكا مواطنين صومالية دا يادل يبوب حوغن لوغو غيستي دوكامة ايكولي هندالكا كونفر افريكا ورارك ديبا دانا حدكو داوان دون طان دولة دا كينيا او حكومنا كلا دواني كوري دي راقلاغو اي دي اي ان اي كدن بيين ويراكي ويستي قيد موالاغو قادي قدبا داسي قدبا كلا اياتكو داون دون تاني او ديار قروبا قردو ان شاء الله kala kulan waan u wanaagsan daawadayaal idilhaantiin baa meel walba aad joogtaan aan ku bilaabo warka barqanimo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa u tacsiyay dadkii ay waxyeelada ka soo gaartay dhul gariirka ku dhuftay turkiga ugu yaraan 12 ruux ayaa geeriyootay 522 qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhul gariir cabirkiisu yahay lix oo shalay jumca ahayd ku dhuftay dalka turkiga waaxda gurmadka degdega ah ayaa soo badbaadisay in ka badan 70 qof oo ku hujiray dabaqyadii ku dumay dhulgariirkii xoogganaa ee shalay ku dhuftay turkiga weli waxaa socota howlgallada ah lagu baarayo ama lagu soo badbaadinayo dadka uu ku dumay dabaqyada dhaadheer ee dhulgariirka uu dhulka dhigay madaxweynayaal ayaa ka hadlay dhul gariirkaasi shalay galankii dambe ku dhuftay turkiga madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo oo qoraal soo dhigay twitterka ayaa waxa uu kaga hadlay dhul gariirkaasi dhimashada iyo dhaawaca geystay ee ka dhacay dalka turkiga madaxweyne farmaajo ayaa madaxweynaha turkiga iyo dowladdiisa ugu tacsiiday dadkii ku naf waayay musiibadii dhacday isagoona kuwa dhaawacana u rajeeyay caafimaad degdeg ah inuu eebba siiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa waxa uu sheegay waxaan dhibaatada iyo murugta la qeybsanaynaa walaalaheena turkiga ee waxyeeladu ay ka soo gaartay dhul gariirkii xoogganaa ee shalay gelgelay dalkaasi turkiga waxaana uu sheegay in eebbe uu uga baryayo inta dhaawacantay in uu caafimaad degdega siiya inta ku dhimatayna uu naxariistii janna ka waraabiyo xukuumadda federaalka soomaaliyana waxa ay sheegtay in bisha soo socota ay gudagalayso arrimaha doorashooyinka dalka xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa sheegtay in laga bilaabo bisha soo socota ay gudagali doonaan howlaha doorashooyinka maadaama waqtigu uu gawaabsi yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya cismaan abuukar dube ayaa sheegay in maamul goboleedyada qaarkood ay soo gudbiyeen guddiyadii doorashooyinka ee la sugay taas oo sahli doonta ayuu yidhi in la sii gudagalo howlaha doorashooyinka wasiir dube ayaa sheegay in hadda dowladdu ay waddo qorshihii lagu sugi lahaa howlaha amniga taas oo uu sida hadalka u dhigay ah mas-uuliyad gaar ah in la iska saaro dhammaan goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka waxaana uu sheegay in xilligan xukuumaddu ay diyaar u tahay in ay gudagasho arrimaha doorashooyinka madaxtooyada soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada ayaa ku heshiiyey doorasho waqtigeeda ku dhacda iyadoo guud ahaan marka la eego muddo xileedka dowladdan uu ku eg yahay 8 Febraayo ee sanadka 2021 magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeellena waxaa lagu wadaa in xildhibaanada cusub ee dhowaan halkaasi lagaga dhawaaqay la'aanta lagu dhaariyo
wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa sheegaya in maanta la dhaarinayo xildhibaanada cusub ee dhowaan la soo xulay. Baarlamaanka cusub ee labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa intooda badan ah wajiyo cusub halka tiro yar oo kooban ay ka soo laabteen xildhibaanada baarlamaankii hore waxaana ka mid ah mudanayaasha xilligan dib ugu soo laabtay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday Cismaan Barre Maxamed. Waxaana maanta lagu wadaa in magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ay ka dhacdo dhaarinta xildhibaanada labaad ee maamul goboleedka Hirshabelle guud ahaan marka la eego tirada xildhibaanada ayaa waxa ay gaadaysaa 9 mudane. Waxaana maanta lagu wadaa in magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle lagu dhaariyo iyadoona magaalada Jowhar wararka ka imaanaya ay sheegayaan in gebi ahaanba wadooyinka waaweyn ee gala magaaladaasi ay ku sugan yihiin ciidamo sugaya amniga. Shabeelooyinkana waxaa laga soo sheegayaa in ayax dhibaatooyin kala duwan ku haya beeraleyda iyo xoolo dhaqatada halkaasi uu ka jiro. Beeraleyda iyo xoolo dhaqatada ku nool qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya sanadkan, cabashada ugu badan oo ay qabaan ayaa ahayd ayax raxan ah oo inta badan dhibaatooyin kala duwani ka geysanaya ama u geysanaya dalagyada kala duwanaa ay beerteen. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe gaar ahaan degmada Mahaday ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay dadka ku nool degmada ay la daalaa dhacayeen ayax dhibaatooyin kala duwan ku haya ama ka cunaya beeraha ay beerteen. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin kala duwan uu ku hayo ayaxa dalagga ay beerteen, waxaana ay sheegeen in ayaxa uu yahay mid guuta ah oo halka uu ku dego gebi ahaanba uu baabi'inayo dalagii ay beerteen. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan oo hore ka hadashay dhibaatada uu ayaxu leeyahay, iyadoo sheegtay in ay waddo dadaallo xooggan oo looga hortagayo ayaxaasi dhibaatooyinka kala duwana ku haya beeraleyda ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa digniin xooggan ka soo saaray isbaarooyinka leegta wadooyinka gudaha dalka. Ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada shanaad qaybta 72-aad ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo la sheegay in ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Abaanduulaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Kornel Cabdulaahi Barre oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ciidamada ay sameeyeen maalmihii ugu dambeeyaba ay ku burburiyeen goobo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo sidoo kale in ay qaadeen isbaarooyin dhowr ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateynaye. Ujeedka howlgalkan ayuu Abaanduulaha Cabdulaahi Barre ku sheegay inuu ahaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuba xiga dhinaca baadiyaha fog. Waxa uu Abaanduuluhu sheegay sidoo kale in howlgalladu ay qayb ka ahaayeen sidii gebi ahaanba looga qaadi lahaa isbaarooyinka yaala wadooyinka xiriiriya baladweyn iyo shabeellooyinka Hiiraan iyo shabeellooyinka indhahda. Ciidanka xoogga dalka qaybta 72-aad ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay sameeyeen howlgallo ballaaran kaas oo isugu jira baacsiga maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo in ay qaadaan isbaarooyinka sharci darrada ah ee yaala wadooyinkaasi. Waxaana xilligan taliyuhu uu sheegay in ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka saaraan deegaanada yar ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolka Hiiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyo in gebi ahaanba ay qaadaan isbaarooyinka sharci darrada ah ee inta badan lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo ganacsi ballaaran ku leh dalka Koonfur Afrika ayaa dhaawacyo iyo dilal kala duwanba loogu geystay habeenimadii xalay dalkaasi.
kooxaha hubeysan oo burcad koonfur afrikaan ah ayaa habeennimadii xalay ahayd weerar ku qaaday muwaadin soomaali oo ku sugnaa gudaha koonfur afrika iyagoona geystay fal isugu jira dhimasho iyo dhaawac burcadda ayaa weerarkaasi ku qaaday dukaan ganacsadahani soomaaliyeed uu ku leeyahay deegaan ku yaallo magaalo xeebeedka dalkaasi koonfur afrika ee cape town iyadoona xalay sidoo kale weerar dhimasho iyo dhaawacba geystay lagu qaaday dukaan ku yaala deegaano hoos yimaada magaalada johannesburg ee dalkaasi koonfur afrika sidoo kale raggii hubeysnaa ayaa waxa ay dhaawacyo kala duwan u geysteen dadkii xilligaasi ku sugnaa dukaanka waxaana la sheegay in laba ka mid ah ganacsato soomaaliya halkaasi ay ku dhinteen halka kuwo kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen maalmihii ugu dambeeyaba waxaa soconaya beegsiga inta badan lala beegsanayo ganacsatada soomaalida ee ganacsiga ballaaran ku leh dalkaasi koonfur afrika iyadoona weli aysan ka hadlin safaaradda soomaaliya ay ku leedahay dalkaasi koonfur afrika dhibaatooyinka kala duwan ee loo geysanayo muwaadiniinta soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalkaasi koonfur afrika in ka badan 400 muhaajiriin ah ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen badweynta u dhexaysa talyaaniga ugu yaraan 400 muhaajiriin ah oo ku sii jeeday yurub ayaa ku dhintay xeebta senegal kadib markii dooni ay la socdeen oo siday 200 oo ruux uu dab qabsaday islamarkaana ay sidaasi ku degtay sida laga soo xigtay ururka caalamiga ah ee socdaalka ee i o m doontan oo ka ambabaxday magaalada caasimada ee dakar ayaa warku intaa ku daraya in ay ka badbaadeen 60 ruux oo keliya waxaana la xilligan socdaa gurmad ka xoogan ee lagu baadigoobayo dadkii ku sugnaa ama saarnaa doontaasi gadoontay ee dabku u qabsaday dowladda senegal iyo ururka i o m ayaa gaaray magaaladaasi lagu soo warramayo in doontu ay ku degtay iyadoona xilligan halkaasi ay ka socdaan howlgallo ballaaran oo lagu gurmanayo dadkii ay doonta la degtay tirada dadka ka ambabaxay galbeedka afrika ee tagaya jasiiradahaasi ama xilligan in doonaya in ay galaan yurub ayaa maalmihii ama sanadihii ugu dambeeyaba aada u sii badanayay qiyaastii ilaa 414 qof ayaa la ogyahay in sanadkan ay ku dhinteen xeebaha kulaala dalka senegal waxaana inta badan la sheegay waayadii ugu dambeeyaba in ay soo kordhayeen muhaajiriinta inta badan ku dhafwaayaya ceebahaasi ee doonaya in ay galaan qaaradda yurub warkii saacadda ayaad la socotaan xarunta dhexe ee t v oo ku leeyahay kismaayo ayuu warku idinkaaga imaanaya goordho wararkii dibadda ayaad daawan doontaan balse xubinta ganacsiga iyo cabdirabi kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel baad joogtaan kusoo dhawaada xubinta ganacsiga ee warka waxaana xubinta diyaar lahaa anigoo ah cabdirabi axmed khaliif aan ku bilaabaya golaha wasiirada soomaaliya ayaa ansixiyey 400+ sare u kaca ku yimid miisaaniyadda 2021-ga ah oo loo kordhiyey in ka badan 671 million oo dollar golaha wasiirada soomaaliya ayaa ansixiyey kordhinta 400+ miisaaniyadda dowladda ee sanadka soo socda oo laga dhigaya in ka badan 670 million miisaaniyadda waxaa sii wadaa inay raacdo isbeddel kor u kacay 4 sano ee lasoo dhaafay miisaaniyadda 2020-ka ayaa korortay tiradii ugu badnayd ee ahayd 458 laga soo bilaabo 2017-ka markii miisaaniyadda sanadnaha ay ahayd 260 million in ka badan kalabar miisaaniyadda waxay ka imaan doontaa deeqbixiyayaasha caalamiga ah oo ah 61% qaabtaa kuleel miisaaniyad oo gaaraysa ilaa 700 million iyo mashaariic la maalgeliyey oo gaaraysa ilaa 240 million marka loo barbardhigo 260 million oo soo hartay waxay ka imaan doontaa ururinta dakhliga gudaha
soo bandhigida miisaaniyadda ayaa timid maalmo kadib markii bangiga adduunka uu saadaaliyey in dhaqaalaha soomaaliya oo sanadkan oo sudhac ku imaan doono 95%. Hay-adda maaliyadeeda caalamiga ah ayaa dib u eegis ku samaysay saadaalin hore oo ahayd in 3.2% kobaca sababa la xiriira faafitaanka cudurka coronavirus. Soo ka hadlay warbixinta shanaad ee dhaqaalaha soomaaliya, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle wuxuu ku booriyey asxaabta caalamiga ah inay sii wadaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya maadaama uu dalka usu diyaarinayo doorashooyinka qaran dhammaadka sanadka 2020 iyo horaanta 2021. Sida warbaahinada qaar ay sheegayaan, miisaaniyadda ayaa diiradda saaraysa hirgelinta qorshaha qaranka oo dowladda u qoondeysay ilaa iyo $38 milyan oo dollar oo lagu horumarinayo, waxaana lagu bixin doonaa kaabayaasha dhaqaalaha oo ka mid ah caafimaadka, tacliinta, ka hortagga daadadka, adeegyada karsoorka, dib u dhiska wadooyinka iyo dastuurka. Shirkadda telefoonada casriga samaysa ee Samsung Electronics ayaa shaaca ka qaaday inay faa'iiday 3 bilood ee lasoo dhaafay. Samsung Electronics ayaa daabacaday faa'iidadii ugu sareysay 3 bilood mar muddo 2 sano ah, laakiin shirkadda waxay ugu digaysaa maalgashayaasha wakhtiga adag ee soo socda. Shirkadda telefoonada casriga iyo qalabka kaydka ayaa aragtay korokac dhan ilaa iyo 159% oo kasoo booday macaashka bilihii July ilaa September. Tani waxay ka maqneyd dhabarka labaad ee ugu weyn ee casriga ee rekoorka oo $4 bilyan. Falanqeeyayaasha ganacsiga ayaa saadaalinaya in 50% uu sarakac iibka telefoonada ku yimid, waxayna ka tarjumaysaa sida xayiraadaha Maraykanka ugu dhufteen shirkadda Shiinaha ee Samsung oo kula tartamaysa telefoonada casriga ah ee Huawei. Faa'iidooyinka laga helay iibka microchipka ayaa sidoo kale hoos u dhacay oo keenay ilaa iyo 82% sanad ka hor, iyadoo Huawei ay ahayd ay keyd ka heshay ciraahda Samsung ka hor cunaqabateynta Maraykanka uu saaray. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan xubinta ganacsiga ee warka weynaga intaasi waxaa in la socodsiinaya anigoo Cabdirabi Axmed Khaliif oo dib inuu kugu celinaya qaybaha kale. Aad ayuu mahadsan yahay Cabdirabi Axmed Khaliif oo inala socodsiinayo xubinta ganacsiga ee warka barqanimo. Iminka saacad idinku xiro xubinta ciyaaraha iyo cawl. yaal ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha warka telefishinka Jubbaland wixii uu cawl Cabdi Cabdullaahi la baqeeyey. Aan ku bilaabay difaaca reer Senegal iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa ka hadlay suurtagalnimada ah inuu ka tagi karo naadiga Napoli. Xiddigan ay dundoonayaan kooxo fara badan oo horyaalka England ka tirsan. Kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa la soo saxiixatay xiddiga ciyaaraha Napoli hay 2014 waxaana kaga soo biiray naadiga Gentii adoon dhan 7.5 milyan. waxaana kadib noqday xidiga ugu muhiimsan horyaalka dalka Talyaaniga. Magaca ciyaaryahanka ayaa lala xirinayaa inuu u dhaqaaqayo kooxda Liverpool inta lagu guda jiro suuqa xagaagan ee lasoo dhaafay, balse ugu dambeyntii wuxuu iska sii joogay naadiga Napoli. Ciyaaryahanka ayaana markan u muuqda mid beddel u noqon kara ciyaaryahanka Virgil van Dijk oo naadiga Liverpool ka dhaawacmay. Tobaraha kooxda kubadda cagta Barcelona macalinka Ronaldo Koeman ayaa markaasi sheegay inuusan garanaynin waxa ka dhalan kara is-casilidda madaxweynihii hore ee Josep Maria Bartomeu. Waxa uu sheegay taas ayaana wuxuu yidhi muujinaysa in isbeddel qaar ay dhici karaan, laakiin uusan xoogga saari doonin arrintaas. Madaxweynaha Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkiisii maadaama kahor tabeel xirna culays waaweyn oo la saaray oo ha ahaato dhanka ciyaartoyda, taageerayaasha ama xitaa warbaahinta. Haddaba Ronaldo Koeman oo markaasi maanta kasoo muuqday shir jaraa'id ayaa waxa uu kaga hadlay is-casilidda madaxweynihii hore ee Josep Maria Bartomeu. Intaas kadib Ronaldo Koeman ayaa ammaan kala duldhacay xidiga da'yarka ah ee waddanka Isbain ee Ansu Fati sababo la xiriira munaasabadda dhalashadiisa 18-aad, laakiin isla waqtigaas wuxuu muujiyey baahida loo qabo in uu maskax ahaan ka fiicnaado ciyaaryahanka. Gudaanta ku soo koobayna xubinta ciyaaraha warka telefishinka Jubbaland. Aad u mahadsan yahay labaqeyd oo inala socodsiinayo xubinta ciyaaraha ee warka barqanimo. Iminkase wararka dibadda.
dowladda Kenya ayaa xukuno dheer ku riday laba nin oo lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen weerarkii Westgate. Maxkamadda ku taalla dalka Kenya ayaa laba nin oo Soomaali ah ku xukuntay 26 sano iyo 11 sano oo xarig ah kadib markii ay taageereen weerarkii 2013 lagu qaaday Westgate Mall ee magaalada Nairobi, halkaas oo ay ku dhinteen 67 qof. Maxamed Axmed Cabdi iyo Xuseen Xasan Mustaf ayay maxkamaddu sheegtay in horaantii bishan lagu helay dambiyo ay ka mid yihiin shir qoraal oo ay maleegayeen qaab argagixisnimo iyagoona gacan siiyey kooxda Al-Shabaab. Garsooraha maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay in raggani lagu helay dambiyadaasi lagu soo eedeeyey, waxaana xilligan dowladda ama maxkamadda sare ee dalka Kenya ay xukuno kala duwan ku rideen labadaasi nin ee Soomaalida, iyagoona min 26 sano iyo 11 sano oo xarig ah maxkamaddu ay ku xukuntay. Warkiina waa naga intaa daawadayaal, anigoo shafadayaa in la socodsiinayo aniga iyo asxaabtii warkayga la qaybgashay, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.